Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Guys, waxaad ku soo dhawaataan ustad sunami channel wa mid ka mid ah casharada computerka. Tonight inshallah waxa ka hadlaynaysa new face. Tonight we have a window of 7, not of 16. Okay, waxa samaynana school database, waxa samaynana caawa school database ee ilaahay ayaa in channelka waxa lagu soo kordhiyay ayna maadada xisaabta iyo liba fiisiga oo markaasii uu soo jeedin doono ustaa Umar Maxamed Cabdulle oo Ahmed kamid ah barayaasha dugsiga Risaala way hey in marka ugu horeysa waxaan soo kacsanayna access static tagayna then waxaan ku qorayna acc and waka kuna soo kacay kadibna waxaan dooranayna access so marka uu saano soo kaco access ka waxaan dooranayna blank database then xeebtaana waxaan qorayna school database okay then waxaan dooranayna location ka aad dhigayno database ka desktop aan saarayna then waxaan dhigayna okay then waxaan dhigayna create okay and first one waxaan awoodayna table wuxuu kooban yahay just wixii ardayga laga diiwaan gelin lahaa magacii phone number key masuul key waxa soo gudbin arday meesha ku dhashay waxyaabo noocaas ah marka aad lagu qoro marka table ku waxa laga sameeyaa view al taga kadib waxa la dartaa design view kadibna table ka nooc ku wadi doona oo ah in table ka wuxuu noqon doona registration form hadana afwan registration table eh it's not a form kan waa table hadana marka okay automatically waxa ay soo baxay page kan oo marka aan ku qoreyno ardaygu wixii marka macluumaad ahaa oo laga diiwaan gelin lahaa so meeshan waxaan ku qoreyna ardaygu wixii laga diiwaan gelin lahaa intana waxaan ku qoreyna in nooca ay xogta tahay hadii tusaale ahaan lacag inta aad gelin kale meeshan waxaan dooranayna caras hadii waxa ardayga laga diiwaan gelinay uu xaraf yahay waxaan dooranayna text hadii uu yahay taariikh iyo waqti inta waxaan dooranayna date and time yaani meeshan hadbu waxa loogu talagalay date type nooca ay tahay data in lama kala galiyo okay waxaan ka bilaabayna marka students name fastly students name yaani magaci ardayga in la qoro then waxa ri xisaab laarta hoos meesha taxi waa saxan yahay sababtoo ah markii magaca ardayga laga qoraayo waxa laga qoraa taxi okay salahan sulgaar salaq waxa iska qoraa dob wax liraado waxa la iska qoraa POP oo just I mean qofka meesha ku dhashay iyo taariikh qofka ku dhashay labada waa taxi een meesha la wax la dhigi kara number leen waxa la qoraa sanad qofka u dhashay waxyaabo nooc asoo kala just een kadib waxa la qoraa ardayga dugsiga sala een responsible name qofka marka qofka masuulka ah taxi waa intana waxa lagu qoraa in responsible phone yani marka qofka oo masuulka ka ah ardayga la diiwaan geliyay nambarkiisa ee lagu qoraa kan marka waxaan ka dhigayna just number en ugu dambeyntii marka database ka asameeyso laba nooc oo kala qaada waxa asameeyaysid private miya yani iskuulka school private miya just ma I don't mean school le leeyahay la prof sigar lo leeyahay ma ka hadlaayo waxa ka hadlaaya school lagu bixiyo maadooyinka yar yar miya english ka iyo yani ma institute miya meel oo luqadaha lagu qoro xisaabta waxa uu nooc lagu qoro miya mise machad waa marka maasi marka waa lagu kala baxaya meesha hadii database ka aragto inuu machad ku noqdo meesha waxa ku qoreysa class hadii aragto inuu private ku yahay ma school kaaga inta waxa ku qoreysa subject okay justi hadda akadeemiga salaahan ma hada akma inta waxa ku qoreyna class okay inta furna marka qaybtan yani waxa raba class ka inuu isoo galo oo aan u sameeyo fasal yani marraba ina class ka aqro koobaad labaad ina aqro marraba waxa raba automatic ina laabto aan database ka ugu soo qoro waxa tagaya look up wizard automatically waxaan leeyahay I will type the value that I want ana gelin doono waxa aan rabo kadib waxa la leeyahay next qaybta marka ay ku qoran tahay column hadii iskuulka private uu ku yahay meeshaan
waxa ku qoray subject meeshaan waxa ku qoray sa ingiriis arabi tarbiyo waxa ku qoray sa had just kan macad waa aan ku saleen salaahan dugsi sare kaliya si waqtigu noo gaabto hadii markaa duu adaw basan kartaa salaahan form 1 hoosa u dhigaysa reex bilaabta hoos then form 2 then raad kale aad form 3 then waxaad aadaa qaybta hoos aydan waxaad qortaa form 4 okay then markaas aan qort kadib waxaa la leeyahay marka next sanduuqan yar inaad fikta saarto waxay ka caawinaysaa hadhow markaad furto boxka wuxuu ku soo saar doonaa sanduuqyo aad fikta saarayso kaliya then waxaa leenahay just finish okay inta waxaa ku qori karnaa hadii aragno academicia ee sanduuqsiyadka yani ardaygu is diiwaan galay just we can say texty or we can say numpa ena classka waa soo qornay academicia ka waa qornay mashruuc waa qornay magaciisa waa qornay mashruuc numberkiisa just wax kale oo laga qoray waxa la taama jirto hadii wax kale uu jiro oo qoraysa marka waxa kale oo muhiim ah inaan qorto agreement wax la yiraahdo ena agreement fee yaani ama agreement money lacagta marka ardayga lagu diiwaan geliyo oo lagu heshiiyay een waa ir badana hadhow aan sameyn doonto ardayda maadaama tirada ay ka badan yihiin waxaad ilaawaysaa arday kasta lacagta marka aad ku diiwaan gelisay qaybta aan dhigaysaa marka currency maadaama ay lacag ay tahay ugu dambeyntii waxa qoraysa marka date and time date oo waqtiga ardayga la diiwaan geliyay hadii pocket ah hadii marka meesha hadii waxa qoraysa date and time okay then hadduu intaan ka badan yahay marka waxa macluumaadka ardayga laga diiwaan gelinayo waa ka sii badanaysa waa ka sii badan kartaa hadii intaan ka yaraa waa ka yaraan kartaa dhibaato ma laha meeshaan kalaaska hadii aad u baahan tahay waxa dhigaysaa maado waxa dhigaysaa subject ka dhigaysaa qayb kolomka waxa soo gelinaysaa ingiriis xisaab adoo marka u sameynaysaa sanduuqada adoo mid ka hoos fiisaa sameynaysaa okay marka table waa sameynay table marka sameeyno oo saanaas u sameeyno xalayna oo soo xirana access ka mar walba aan soo xirana nuujinaya save buu nuujinaya so asmeenna marka soo xiraayo waxa dhahaya yes oo hoosh aan qabtay ee save kare soo xalayna okay save okay now hada waxaan noo save kareysan table ka marka table kuma ahan ardayga meesha lagu diiwaan gelinayo waxa la sameynaya wax loo yaqaan form kaas oo ardayga laga diiwaan gelinayo same class sameynaa form هذا وحا اورني تيبل اوكي ان شاء الله 10 كانت سؤال ميرنا 10 كحيقه وحا اورنا هذه لا يرادو فوم او ارتي مش لو ديوان كلها بس كوبينا ان شاء الله وحا كدينا 13 الى 12 سمعنا سكدينا يعني سي ادغنا اد وقت بدنا اد وسع عشته عاد مركا هشو واي هي ان بليز مقالك شير كراي een marka waxaan dib ku ogeysinaya internet ku saasnaam lagu soo kordhiyay een maadada xisaabta iyo physicska oo marka si xagal la'aaneed oo marka inooga xaqabti doono ustaad Cumar Maxamed Cabdulle waayahay inta kulmeena 10 ka 10 waxa idin kaga tagaya sida iyo amaan Allah.